somalilan ayaa shaaca ka qaaday inay dib ula wareegi doonto magaalada laascanood iyo deegaanada kale ee gobolka sool ee ka maqan gacanteeda xilli ay isku diyaarinayso xuska sideed iyo tobanka mey waxaan kula wadaagayaa warkan kasoo baxay taliska ciidamada somalilan adiguna soo dhogow aan ku bilaabee ciidamada somalilan ayaa shaaca ka qaaday inay dib ula wareegi doonaan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyo deegaanada kale ee gobolkaas ee ka maqan gacanta somalilan deegaanadaas waxaa horay ula wareegay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano s c khaatuma kuwaas oo garabka helaya maamulka puntland iyagoo gacanta ku dhigay laas canood iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka sool oo horey markaasi ay u haysay somalilan taliyaha ciidamada milatariga somalilan nuux ismaaciil taani ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada somalilan ee diyaar garow xoogganay ku jiraan isla markaana waxa uu sheegay inay ciidamadu ayyihiin naftoo horayaal u huraeya dalka qorshahooduna uu yahay in ay markaasi dib u qabsadaan deegaanada gacantooda ka maqan waxa uu sheegay inay ciidamadu ay yihiin kuwa awood badan cududoodana markaasi haysta oo ay dabcan hadday u diyaar garoobayaan dib u qabashada deegaanada gacantooda ka maqan waxaana uu hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada milatariga somalilan oo kusoo aadayaa iyadoo ay dabcan isku diyaarinayaa markaasi xuska siddeed iyo toban ka may oo ay dabcan sanad walba markaasi ay xusta somalilan isla markaana maalmaha nagu soo aadan ah warkan ka soo baxay taliska ciidamada milatariga ee somalilan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo horay dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo sidoo kaleeto kuwa c c khaatumo ee dadka deegaanka ay ka dhaceen magaalada laas caanood iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ah duleedkeeda kuwaas oo dabca markaasi u dhexeeya labada ciidan isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo markii dambe dabcan somalilan ciidamadeedu ay ka baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka sool iyo sidoo kaleeto magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool s c khatuma ayaa halkaas waxay ka dhistay maamulku meel gaar ah iyagoo sheegay markaasi inay doonayaan markaasi in maamulkan ay balaariyaan oo ay gaarsiiyaan guud ahaanba gobolka sool iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hadda gacanta ugu jira markaasi ciidamada somalilan hase yeeshee sidoo kaleeto somalilan ayaa iyaduna waxa ay markaasi dhankeeda ay sheegtay inay dib u qabsan doonto magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas kuwaas oo dabcan ka baxay gacanta somalilan oo ay dabcan gacantii ku haysay waayihii ama sanadihii ugu dambeeyey hase yeeshee hadda warkan ka soo baxay taliska ciidamada milatariga somalilan ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi waayihii ugu dambeeyeba ay dabcan dhaqdhaqaaqyo ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka sool kuwaas oo ay wadeen dhinacyada iska soo horjeedeen inkastoo uusan dhicin dagaal markaasi u dhexeeya labada dhinac haddaba daawade sidaad u aragto aragtidaada qeybta hoose ee faallada nowgre dowow abka xiisaa badan ee qanci waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan hadday ahaan lahayd musalsallada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha layfka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tfyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bila internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin afarylabaatan saac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid h d ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa labtoobkaaga moobeylkaaga iyo weliba adigoo ku xihiirsan kara tv-gaaga haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo buuqa bila istoorka kuna qor qanciye qanciye anigo wa i qanciyey adiguna ma ku qanciyay